shaqaalahan caafimaad ee ka kala socday degmooyinka caabud waqcadaado balanballe iyo xiraale ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug dr cabdiweli cabdullaahi jaamac maanta degmada caabud oo uga furay tababar la xiriira qaabka bixinta tallaalka covid 19 ee deegaanada ay ka kala yimaadeen oo berri ka bilaabanayo xirfadlayaashan caafimaad waa kuwa ay wasaaraddu u soo xulatay ka howlgelidda bixinta tallaalkan markii ay dhammaystaan tababarkan degmooyinka ay ka yimaadeen ay ka bilaabayaan ayaa la siinayaa casharo la xiriira habka bixinta tallaalka covid 19 xildhibaanada firdowse yuusuf ciid oo ah guddoomiye ku-xogeenka guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka galmudug iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka galmudug oo kale xildhibaan usaame iyo mahad kale ayaa la dardaarmay shaqaalaha caafimaadka ee qaadanaya tababarkan waxaa jira dacaayado iyo waxaan loo baahnayn oo suuqa galay oo dadka qaar kasdawada qalad laga dhaadhacsiiyey si aysan tii lasoo dhaafay isbuucyadoo kaleto noogu dhicin waxaan rabnaa in dadka loo guryaha loogu galo annaguna cod dheer aan ku gaarsiino adinkuna cod dheer aan ku gaarsiisaan dadku si ay tallaalka u qaataan si kaleta oo looga badbaadi karaa ma ay jirto xanuunkan awalbay inay wacyigelinta iyo ay talada qaataan nagu adkaatay haddana yaysa dhicin dadku inay khalad ka fahmaan inay tallaalka qaataan marka waxaan rabnaa inaad tallaalkiin aad maaragtay dadka aad ku baraarujisaan in aad dadka la gaarsiiyo inay tallaalka wada qaataan in deegaanada deegaanka dowlad goboleedka galmudug oo dhan aad maaragtay aad gaarsiisaan dadka meeshaan fadhiya oo degmooyinka kala duwan ka yimidna waxaan leeyahay walaalayaal oo idinkuna intaad casharadu idin socdaan ka faa'iidaysta dadkana uga faa'iideeya oo si wanaagsan haddii rabbi ku sameeyo gool markaa xarumihiina ku noqotaan ummaddan wacyigelintana idinkoo siinahay kolba wacyigeliyaal waa tihiin oo laydinma soo xulan idinna wacyigeliyaal ahayn wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug doctor cabdiweli cabdullaahi jaamac ayaa dhankiisa shaqaalaha caafimaadka ku baaqay inay ka faa'iidaystaan casharada la siinayo ee habka bixinta tallaalka covid 19 qaadashada tallaalkani bulshadu ay qaadato waxay ku xirnaan doontaa idinka skiiliskiina iyo professionalismkiina iyo sida habdhaqankiina uu yahay markaad bixinaysaan tallaalka alaan la weydiin doonaa tallaalkan muxuu ka samaysan yahay cudurkaas ma keenaa kan waa waxaasa la odhanaya myth allaha myth hadalada mythka macnihi waxaan jirin propagandada la yidhahdo oo lasii geliyo mediaha su-aalahaasoo dhan waana la weydiin doonaa markii aad tallaalka bixinaysaan haddii qofka tallaalka bixinaya uusan ka jawaabi karin su-aalaha ku saabsan tallaalkaas qofkii qaadanaya wuu ka shakinaya marka waa inaad ka jawaabi karto su-aalaha ah tallaalkan muxuu yahay muxuu faa'iido u yahay muxuu khatar u leeyahay xinjiro buu keenaayo ma dhabba ma runba waxyaalaha noocaasoo kaleta su-aalahaas inaad cilmigan maanta nala barayo iyo tababarkan aad qaadanaysaan inaad si fiican uga faa'iidaysataan si berrito aad u gaarsiisaan fariinta wacyigelinta ee ku saabsan tallaalka inaad si fiican dadka u gaarsiin kartaan bixintana aad skiiliskii lagu bixinayo qofka aysan waxba naga qaldamin waxaan u dadejinayna oo berrita inaan u bilaabno rabnay galmudug oo dhan 8 degmo oo galmudug ka mid bari subax ka bilaabanaya marka dadaala waa mahadsan tihiin casharka nagasaanu si official noogu furan yahay Saciid Cabdi Maxamed wararka TV-ga Universal caabud waq